السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان وحن سلام يا أمد الصومالية دل يدبد ميلي جوغان دوني دافه هذا قاسة داوضي ياشا كحيران يوتيوب كمولود شرمال إهال كاني قد داواني يا ميقا دقي سنة هيب راقي يدومر دل يدبد ميلي جوغتان با مرلبات يا مرسد حدوحان اللي انحريز تابي ان بعوين كإله هيدن هريان وولالك جيسو دو ينكسو سلام يا حدود دكين يا سنسان قاسة مقالة دلمانغو halkan waxaan ka soo gudbinayaa fariin ku wajahan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkii ku nool iyo kuwa dibadaha jooga YouTuber-ka ay ugu horeeyaan hal abuurka Soomaaliyeed. Intaana fariinteeda u gudan gelin, waxaan idin ka codsanayaa walaalayaal YouTube-ka subscribe-ka iyo like-ka iyo commentigaba ha la dhaafinina uu ku dararaa. Waa iga codsi. Intaa ugu gudbo codsigayga. Walaalayaal, dalkii Soomaaliya markaan joogay hameen iyo maalin waxaan ku fikiri jiray dalkan ayaa markaa wada mariya ka tahriibiya si uga baxdaa nimcad gacanta la gelaysa. Nasiib wanaag waan ka soo baxay, waxaan soo maray Itoobiya, Uganda, Kenya, Sesanya. Waxaan raadinayaa waay lamood lamood noqon sawid. Waxaan kaloo maqlay jiray dal aadan lahayn waa dareen ku joog. Iminka waxaan ku fikirayaa ama jecelahay maalmaha soo socda inaan dalkayga tago dib ugu laabto. Anoo fursadan ka faa'iideysanaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay ee inamiya hablabale ee dalkii ku nool ee magaalooyinka camal la'aanta la joogtay haweenkii ku fakaraysa inay tahriibaan, waxaan leeyahay walaalayaal, qurbo waxba ma yaalin, dalkeenna nimca taalla. Waxaan haysanaa bad 3,330 mayla, waxaan haysanaa laba webi, waxaan haysanaa xoolo iyo 4 meesiya, waxaan haysanaa dhulkeenna iyo dhul beeraada, buur dhalada buurta suurad dhala korkeeda dad xabad digiira ku aasti way soo baxaysaa. Kii aan beerta maxaa yiraa professional ku ahayn oo beeran karina, midka beerta intuu 2 xabo qaraa ka soo qaato miis ka saarto oo jexjexo 2 shan 2 shan hadduu yiraahdo oo casarkii lacagtiisa jeeb ka buuxsado gacantiisa isagoo dhunkanaya, waa shaqo abuur. Waxaan leeyahay marka waxaan haysanaa dalkaas waxa weeye cimilada wanaagsanne, aan barafka iyo duufaanta iyo dhulgariirka iyo kulaylka midna lahayn, alxamdulillaahi rabbil caalamiin, ilaahay inuu ku mannaystay. Waxaa tiina madaxdii berito dibbal maskaxdiina u celiyo ka shaqaysiiya awoowayaasheen iyo ayayooyinkeen maxay ka shaqayn jireen boqolaalkii sano lasoo dhaaf, bal dib maskaxdii u celiyo. Waxay samayn jireen geedi, waxay samayn jireen dhig, waxay samayn jireen udub, waxay qori jireen xeero, waxay samayn jireen mooye, waxay samayn jireen wax dhiil bay tori jireen, haan bay tori jireen, qumbay samayn jireen, waxay samayn jireen tabad, waxay samayn jireen salad, waxay samayn jireen waxa weye heensara, waxba waxyaalihii waxa weye adduunka hadda wuu ka dabar go'ay. Waxyaalahaas waxa weeye isku daya dhalinyarada jaamacadaha iyo dugsiga sare ka baxday inay waxyaalahaas dib u soo nooleeyaan oo adduunka u beegeeyaan. Idinkaa laydiin dalxiis laydinku imaanaya. Waxa weeye marka waxaan leeyahay dhalinyaro ay dhulkeenna nimca taalla, hantii ay macaan waa midaan hooy laga orane. Walaalayaal, anagu waa idin imaanaya idinkuna noo sii bilaaba shaqooyinkaas dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudaha ku nool. Intaas aan ugu gudbayaa, waxaan u gudbayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha nasiibka u yeeshay inay tagaan, ee hal abuurku u badan yahay, ee haddana nasiibka u yeeshay, ee helay maxaa iraahdaa muuqbaahiye ay bulshada kala hadlaan oo fariimahooda ugu gudbiyaan, sida waxa weeye ay ugu horeeyaan Faarax Murtiile, Cabdifatax Boodheri, Daahir Calasow, Cimraan Qaaraami, maxaa iraahdaa Idrisle, ee Abwaan Geesi. Waxaan idinka codsanayaa, ma soo koobi kara magacyadiina, war fursad baa haysataan ummadda uga faa'iideeya oo waxa weeye tabliiq baa tiina dunida wixii aad ku aragteen iyo adduunyadu siday u falgelayso iyo dalkeenna fursadaha ka bannaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed halka ha laydinka daawada boqolaal milyan baa idinku xirane, uga faa'iideeya ummadda, iska daaya siyaasadaha iyo waxyaalaha kale iyo aad ku mashquulaysaan. Waxa weeye wacyigelintaas ilaahayna waa loogu dhowaanayaa, faa'iidooyin badanna ummaddu way ka helaysaa. Taasna waa iga codsi. Waxaan kala hadlayaa youtuberada rag iyo dumarba fursadda maanta u helay maxaa yiraahdaa muuqbaahiye ay ummadda kala hadlaan, war wacyigelin isku daya, wacyigelin bulshada wacyigeliya. Waayo maanta bulshada Soomaaliyeed 75% waa dhalinyaro, waa bilaa camal kulligood, mid walba wuxuu ku fikirayaa si uu tahriibi lahaa ee waxa weeye maxaa yiraahdaa mar barafka u gaari lahaa ama qurbaha u gaari lahaa. Waayo waxay arkayaan sawirada iyo muuqaalada soo dhigaysaan. Marka waxaan leeyahay qolada youtuberkana intaasaan leeyahay, waxaan leeyahay marka waxaan uga baxayaa gabay yar baan uga baxayaa ee gaaban ee oranahaya. Wuxuu oranayaa gabaygaas, Afrika baa mar baan ugu bilay bari samaadkii, maantana dalkeenni burburay baa sabor maroho,
بارتو عالان كوبا لين لها باتي بازورانو وحبدا هلو جيري يا غالا سو باري بليز ام بليز ام بليز سبسكرايب كا ايو لايك تا ايو كومنت كا يوتيوب كو اكو دارا هلا دافننا